masjidka alcibaado oo ku yaala degmada wuluul oo ay dhistay xaaji cibaado ayaa waxaa dayactir ku sameeyey caruurta ay dhashay cibaado iyadoona dayactirkan uu mas-uuliyaddeeda uu gacanta ku hayay guddoomiyaha shirkadda Telesoon Sheekh Cabdilaahi Cawis Faarax. Haddaba munaasibadii xadhigga looga jirayay dib u habeynta masjidkani lagu sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaa u diinka waxgaradka cuqaasha iyo dadka musalliinta ee masjidkaasi ku tukanayay, iyagoona dhammaantooda duceeyay xaaji cibaado iyo weliba qoyskeeda oo ayaa looga baryay inuu alle ajri xasanaad uu ka siiyo. Masaajidada ayaa waxa ay ka mid yihiin goobaha barakaysan, allena uu aada u ammaanay ciddii waxgashata in markaasi aysan khasaarayn. Ugu horeelkaas waxaa ka hadlay xaaji Cabdilaahi Cawis Faarax, guddoomiyaha shirkadda Telesoon, isagoona u duceeyay una mahadceliyey qoyska xaaji cibaad. Bismillaahi Raxmaan Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Awalan ilaahi baa mahadcelinaa subxaanahu watacaala, ilaaha maanta halkan isugu keeni karay masaajidka masjidka cibaada oo maalin ciid al-adxa ah. Ilaaha baa mahadcelinaa subxaanahu watacaala masaajidkan waxaa dhisay cibaado istaahil iyo caruurteeda ayaa dhisay. Marka masaajidkan waxaa jirtay xilli hore ayaa la dhisay, marka lagu baahay dib u habeyn iyo dib loo hagaajiyo ayuu baahday. Ogaa waxaa iska jiray dayacdii waxaa iska jiray masaajidkan oo arkasaan maanta ayaa la fulay oo gogusha la dhigay oo waxba loo dhammaystiray. Marka ugu horeysa ilaah baan ku mahadcelinaa subxaanahu watacaala masaajidkan loo fududeeyey inuu maanta dhismo, xafladii fulitaankiisa iyo ducadiisina maanta ilaaha nabagay baan ku mahadcelinaa. Aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa caruurta cibaadada istaahil iyo caruurteeda. Aan uguna ducaynaa insha allahu tacaala masaajidkan ay ku waqfeen oo hadafku kula waa ay u waqfeen hooyada xaaji cibaado istaahil. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa ilaahay wajahan quduusa ka waraabiyo. ilaahay subxaanahu watacaala jamaa uga dhiso ilaahay subxaanahu watacaala caruurteeda iyo awlaadeedii iyo ehelkeeda iyo sawdkeedii iyo qaraabadooda ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto, jannada firdowsa u geeyo. Ajalka ay sameeyeen ee caruurtii ay kadib markii ay dhimantay kabac iyaguna halkii ay ka sii wadaan khayrkii iyo wanaagii iyo diinta ilaahay subxaanahu watacaala khidmintii ay u sameeyeen, iyagana aada iyo aada baan u ducaynaa ugana mahadcelinaynaa. waxaan u sheegaynaa masaajidkii way yimaadeen, waatay dhawaan ka yimaadeen waddanka dibaddiisa. imaadka ay yimaadeen way arkeen masaajidkii iyo malcawadii iyo xaadiseeda way arkeen. maanta insha allahu tacaala indhahooda ayaan ku arkayaan malcawadii oo la kordhiyo laba qod laga dhigay, berkadii masaajidka si wanaagsan loo dhisay, minaaradiisii, gogoshiisii, marawaxadiisii, dhammaan agabkii masaajid lahaa oo loo dhammaystirayna insha allahu tacaala indhahooda ku arki doonaan. waxaan ilaahay subxaanahu watacaala uga baryaynaa ilaahay inuu mitida u naxariisto, iyagana agta iyo xasaan ilaahay subxaanahu uga siiyo. amiin wabihi nastaciinu calaa amri dunyaa waddiin sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi wasalam wabacd. marka hore ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala aan ugu mahadinaynaa waafiqadan uu na waafajiyey maalinka weyn iyo ciid al-adxa iyo furitaanka masaajidkan masjid xaaji cibaado furitaankiisa markii dib loo cusboonaysiiyey oo dib habeen dambe lagu sameeyey. marka labaad munaasabadan waxaan isugu nimi in lagu furo masaajidka maadaama uu muddo socday hawshiisu imankan uu dhammaaday oo aad aragtaan, islamarkaana aan ugu ducayno xaaji cibaado istaahil aan ugu ducayno in ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro iyo dhammaan awlaadeedaba ilaahay hortiisana waxa uu qiimaha ku leeyahay, laakiin aragtida iyo dadka shacabka iyo jooga aada iyo aada buu u sharaf badan yahay, qurbadan yahay, uuisan yahay. ilaahay waxaan ku baryanaa dadkii masaajidkaa gisay ismaaciil ducaale iyo ducaale istaahil iyo ubadkooda iyo wixii ay ehel yihiin, ilaahay waxaan ka baryanaa xasanaad ba ilaahay ka sii. Cabdillaahi Cawis oo masaajidka gisay oo sidaa u qurxiyey oo u maamulay oo aan tacabkiinii hakran ee tacab buuqaalle ka muujiyey isagana, ilaahay tacabkana u xasiliyo. istaahil iyo ubadkeeda oo ka yagleelay degmada Wuluul masaajid xilxilliyada ka mid ah
شاد كاسو حويان عضو كتحنا قبيو ما أنتنا وحالي سوي من قبيه تريدي مساجد كبالي سوي مي وحوي عيد كاستا او ادوكا كنور ابن آدم ومسلمي وحي اي كاشا قيسو ايسان وحوي واوح كلما يماها واوح آخرين أبيت كيراي وهي ما تركنا إن شاء الله ماشي مال تفتح العمل خير تبنيه أو ممكن ما تبنيه إلهي ركوب مصير إنه هو يستوي بعد استاهل مساجد كان سيدا كور هيوس يعدول تيدو ما أنت أنا تبع أسبوع يسيم بعد بس عادي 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 قيمة سفيسة باركينا إركا دينا جارسيي إشاء السكري محمد عيسى ودري وراك تلفزيون كسومالي نيوز.